daawadeel wargadega dawladda dalka turkiga ayaa waxay tiri waxaan difaacayna badda soomaaliya hadii dawladda soomaaliya ay naamarto iyadoo ku gudisay in ay maraakiibtii sidoo kale ciidamadeedaba ay u soo direyso dalka soomaaliya gudoomiyaha markaasii baarlamaanka dalka turkiga ninka markaasii lagu magacaabo mudane markaasii nicmaan ayaa waxa uu sheegay in dawladda soomaaliya hadii ay la soo hadasho dawladda dalka turkiga in ay markaasii ka jawaabiso sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dalkaasi u geyniso ciidamo markaasii turkiya iyo sidoo kale saanad military oo dhammaystiran dawladda dalka turkiga iyadu meesha faa'iido ku aragto dawladda dalka turkiga waa dawladaha xiliyadan dambe waxay sameeyaan meel kastoo ay danka arkaan waa joogaan waxay sidoo kalena sheegtay in liibiya ayaa mar dhexdaasi waxaa ka jiray nin jeneraal khaliifa xaftar leedoo dhib badan ayay kula dagaalamaysay oo muddo ayay mar ilaa hadda inay joogaan baan jeclahay jeneraal khaliifa xaftar iyo sidoo kale turkidi waa iskashay diyaaradaha bayraqdaar leedo ayay isagana ku garaaceen isaguna waxbu saa ku garaacay sidii si lamid a waxay yidhaahdeen sidaan liibiya u tagnay heshiis yaro cayiman ayaan soomaaliya ku tegaynaa cid kasta oo markaasi ka hor timaada yacni dhulka dowladda federaalka soomaaliya ee loo ogolyahay caalamiyan inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadayaan waxaan la soconaa in dowladda dalka turkiga sidoo kale dowladda etoobiyaba ay cilaaqaad leeyihiin oo safaarado ayay kula leeyihin labada wadanba balse waxay yidhahdaan taa u joojin mayno oo waxaa noo muhiima dalka soomaaliya saaxiibtinimadiisa maadaama uu safaaradda ugu weyn afrikana ku leeyahay dowladda dalka turkiga hadalkeeda sii wadata ayaa waxay tidhi haddii ay soomaaliya walaa amni dareemayso kama hordhacayno wax walba oo rabitaanka dowladda soomaaliya ayayna ku xiran yihiin turkigu mar kasta wuxuu garab taagan yahay bulshada soomaaliyeed wuxuuna aqoonsan yahay madax bannaanida iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xuduuddeeda gudoomiyaha baarlamaanka dalka turkiga ayaana arintaasi yidhi horta waan soo dhaweynaynaa waana arrin aada iyo aada u wanaagsan meeshii yareeda somalilan iyo musabixigii meeshii somalilan horta anigu waaban kusoo noolaan jiray meeshu waa meel nimcaah oo janna taallo oo doorkan waxaa islaha tagtid laakiinse markii dagaaladii xaggii aan kusoo garaacnay ayay meeshii hargeysaha iga xanibatay oo iyadu ma tegi kara iyadaiyo magaalo boorama leedaba aada baan u jeclahay saaxiibada reer boorama-na aada baan u salaamaya waaban boorama waqti dheer ku noolaa hargeysana muddo dheer baa ku noolaa somalilan waa meel iska roon oo fiican welina dadka deegaamadaas dega waa dad wanaagsan oo wanaagsan laakiinse intii dagaaladan yimaadeen waa ishaynaayo khayrkood ma qabto marka saaxiibal intii muuse bixiba halkay uu saxeexay dowlado fara badan oo caalamka ayaa waxay rabeen inay dowladda soomaaliya wax kasta ka garab siiyaan dowladda dalka turkiga wax kale ugama baahnin diyaaradan bayraqdaar leeyahda tbto inay 25 xabo dalkii geyso bis etoobiya annaga kanaga ku filan sababto etoobiya waqti xaadirkan cid soo gurbanaysa ma jirto midooda soofiyeed ma jiro cid kale u gurbanaysa ma jirto abiy axmed waa nindhanka faarsan oo waalan cid yacni waqti xaadirkan ay saaxiibyiin ma jirto elatriya ishayaan etoobiya jabuuti bay ishayaan wadamada dariskao dhan bay ishayaan masar bay ishayaan soomaaliyana hadday mar ku darsantay soomaalilan un basisnahay reer soomaalilan waa salaamaya maamulkiina yaraana la burburi muuse bixin leedaa ku tuntay laakiinse annaga saasaa noo roon maamulka qaatuna mar haduu dhis markaas raalli ahaada saaxiib caawa waxbaan idiin dhex raaciy raalli ahaada igu qaata caawa waad salaamaya muuqaalkana sii sheer garee dowladda turkigana arrin aada iyo aada u wanaagsan bay markaas ku dhawaaqday oo mahadsantii saaxiibeel asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu maamul sheekha sharafta leh kusoo dhawaada xarunta duran center maanta oo ah taariikhda 10-ka bisha january sanadkan 2024 waxaan jeclaystay maamulsheena qaaliga inaan la wadaago bishaaro ku salaysan deganaanshaha dalka turkiya ama loo yaqaano resident permit iqaamooyin garanti ah qof walba ka xareysto xarunta duran center wixii faahfaahina lasoo xiriiraa duran center